ninkeyga haduu naag kale la joogo mise haduu naag kale fiidiyo la duubo, shaqadayda ma aha. Ma kasta adduunka waxa waaye hal qof layskuma kooleeyo. TikTok Nairobi ayaa la joogaa, cuntada ugu shidan Nairobi ayaa la cunooyaa. Waa ujeedaan qoftaan dumaashide, waa qoftaan walaalkee waaye, ma fahanteen? Qofkaana in adeerkee waa sidoo kale reer Axmedeenaane, ma fahanteen? Walaahi Nairobi haddaad joogtid noocaan wax u cun, raaxeyso, jawi macaan gal, ma fahanteen? Reer Muqdisho salaan sare, ma fahanteen? Inaan Nairobi joogo waa iga dareemi kartiin quruxdeena. Saa u fadhino, ma fahanteen? Isku soo yaac cintada, isku soo yaaca seeca. Waaw, ayaan bilan dukaankeeda la joogaa, TikTok labaad ee furatay. Ayaan bilan xisbiga ku qoran. Haa, ayaan bilan xisbiga ku qoran. Waa qiimo kosmaatikis aad asxaabta. Kambala waa qiimo kosmaatikis. Kambala u soo socdaa asxaabeeda ay daawanaysaan laba isbuuc ka bacdina hata markay xamarkii imaato waaye. Ani hadda Nairobi ayaa joogaa, ma fahanteen? Ayaan bilan dukaankeeda la joogaa. Fiir xamar markaa ka imaanay madow, haddii aan dhancad bire waxaa la ii geyn rabaa naagta adoon meel tinta dabaysay. Jareertana la soo kicina, calooshana la yareena, wax walba. Nairobi markii muraayad la arkay qurux, markii la arkay ever. Naag jareer oo madow Afrika, anabiga falxuntiin fardhi malaasta la wataa. Marka ismuu Nairobi waxaan joogaa saddex beri, dukaanka ayaan bilanaa ee cadaysay. Qoorteeda fiiri iyo xabadkeeda kulli way isku egyihiin, se u cad yihiin. Gacanteeda fiiriya, dhagaheyga fiiriya, dhagaheyga fiiriya, meel walba iga fiiriya. Meel aan ka madoobahay ma jirto, meel walba waa ka cadahay. Dhuunteeda xabadkeeda fiiriya, saa u cadahay. War Nairobi imaada, ayaan bilan u imaada. Naagaha Nairobi joogo oo furuq wax ku dhaca camal eh, war inta imaada fimanka wax walba waan ilga daaweynaa, ma fahanteen? Haddaan hadaa rabtid waa kan, saa u cadahay. Fiir madaxaan ka cadahay, madaxa laftiisaan ka cadahay, madaxa laftiisa tawaa la iga dhaqay. Ismuujiye yaakhe duwin Soomaali Maxamed Mrs. Wal wewe diyaaradda ugu shidan, diyaaradda ugu shidan qaybta ku jiraan anagoo VIP eh. Qaybta aan saarannahay waxaa lagu raacaa $470. Asxaabey nin caan waa nin ii TikTok aa u jeedaan kala kacsanaa, kankii Mareykanka waa loo yaqii gacan ku sameyska ma aha, ma fahanteen? Dukaanka ayaan bilanaa ka heli kartiin Soomaalida islii joogta hadday u baahan yihiin. Hadda inaa cuno isku day aan dhadhamiyo. Waa ujeedaan naagaha walaaca eh, naagaha sisi kale eh waa lagu talgal, ma fahanteen? Naag walaaca dhihin naagaha sisi kale walaa dhareera isu daadan way markaa cun, ma fahanteen? War ku soo yaacana nacaan. Waa ujeedaan Soomaaliya ay caadi iska dhiga, reer magaal iska dhiga waay. Reer TikTok, hal su'aal. Fiidiyo waa igu shasheer gareynaysiin bliis costa waa iga dhaafa. Ninkeyga haduu naag kale la joogo mise haduu naag kale fiidiyo la duubo, shaqadayda ma aha. Ma kasta adduunka waxa waaye hal qof layskuma kooleeyo, ma fahanteen? Because waxa waaye whatsapp dadka badayga soo wacaayo, Cusmaan inta adi bixisay muu ku sugaaye, fiidiyogu naagtan ula soo duubaaye waa maxay? Waxa shaqadayda ma aha ani, naagaan u ahay, ma fahanteen? Bliis cos waa fiidiyogaas iga dhaafa igu soo sheer gareenna, ma fahanteen? Cusmaana naag alaala naagtu rabo waqtigiisa hala qaato, anaa u ogol, anaa xaaskiisa, ma fahanteen? Bliis wixii anii Cusmaan naga dhexeeya, anii Cusmaan inoo taalaa, fiidiyoga soo sheer gareynaysaan iyo waxyaalaha isoo dhahaysiin iga dhaafa, okay?